rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga iyo shirkadda sharciyaqaanada Turkiga ee loo yaqaano Aslana Tornis ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyneed oo ay wada yeelan doonaan labada dhinac ee halkaasii heshiiska ku kala saxiixday. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda ay ganacsatada Soomaaliyeed kala shaqeyneyso la-talinta arrimaha shuruucda iyo maalgashiga dhinaca ganacsiga, waxaana sidoo kale ka faa'iideysan doona ganacsatada doonaya inay ganacsiyo cusub ay ku samaystaan waddankaasi Turkiga. Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, Cabdilatiif Badaawi, ayaa warbaahinta u faahfaahiyay heshiiska ay la saxiixdeen shirkadda Aslana Tornis ee waddankaasi Turkiga. Saad ogtihiin, dalkan shuruuc buu leeyahay markay noqoto ganacsiga abuurashada ka samaysashada dalkan, iyo markay noqoto maalgelin inaad dalkan ku samaysato. Marka dad badan baan u baahan la talin noocaas ah, baahi badan oo jirta awgeed ayaan waxaan u sameynay in shirkadan oo ah shirkad weyn oo dhanka sharciyada ah in naga caawiso la talin naga siiyo sida ugu fiican, iyadoo shuruucda dalka la ixtiraamayo lagu xadgudbeyn, sida business looga samayn karo ganacsatada Soomaaliyeed, caqabadaha ka haysto ganacsiyada ay uga caawiyaan kuwa cusub ee imaanaya ee doonaya inay ganacsi ka samaystaan, ayagana la talin dhanka sharciga ah iyo sida ugu fiican ee businessyada kala duwan looga abuuran karo dalka lagala taliyo. Sidoo kale maalgashiyo badan bay Soomaalida ku sameynaysaa, hadday noqoto kuwa danaynaya inay muwaadiniin noqdaan oo properties iibsanaya guryo, kuwaana in la talin fiican ay helaan sida ugu quruxda badan. Intaas waxaan u sameynaynaa waa dadaalka xafiis ahaan in bulshada aan mas-uulka ka nahay meeshan joogto iyo kuwa imaanayaba ay helaan service bilaash ah, kaasoo la talin la xiriirta dhanka sharciga iyo la tashiyo ay noogu imaan karaan oo cidna ay khidmad kaga rabin. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.